kulanti wacan daawad yaal waxaad ku soo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyay ee caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe ka taagan. Daawad yaal, waxaan idin soo gudbin doonaa 9 ka mid ah muwaadiniinta Israa'iil ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ay ah oo gantaalaha oo ay Xisbullah ay ka geysatay buuraha ay Israa'iil ay xoog ay ku haysato ee Golan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawad ee qodobkeeni dooda waxa uu yahay sidee ayaad u aragtaa wajigabaxa booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee uu ku tegay magaalada Washington ee dalka Mareykanka? Ma yahay mid guuleystay mise? Waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga adigoo arintaasi dooda ka soo aragtay dhiiban doona. Daawadayaal, sidoo kale warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona agaasimaha CIA-da dalka Mareykanka oo u amabaxaya maalinta Axadda magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Halkaasi waxaa ka furmi doona ayaa layidhi weji kale oo cusub oo ay dowladaha Masar iyo Qatar ay kaga qaybgeli doonaan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa yaa ku horeeya ray ururinada la sameynayo ee dalka Mareykanka. Donald Trump oo isagu ah musharaxa xisbiga waa jamhuuriga ee dalka Mareykanka iyo Kamala Harris oo u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga ee waddankaasi Mareykanka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbaahinta sida ay arrimahaasi ay u falanqeynayaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee noogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragtidaada qaybta hoose ee faallada ah ayaad nagula wadaagi doontaa. Sidoo kale muuqaalkan sii sheer garee oo saaxiibadaada gaarsiiye si ay iyaguna aragtidooda ay noogu soo biiriyaan. Mahadsan idin. Markan waxaynu ku hormari doonaa dhinaca iyo buuraha Golan oo ay xoogga ay ku haysato Israa'iil. Jab xooggan ayaa waxaa lagu gaarsiiyey halkaasi duqeyn gantaala oo ay Xisbullah ay ku qaaday buuraha Golan ee dhulka Siriya. Halkaasi ilaa iyo 9 qof oo Israa'iiliyaan ah oo 4 ka mid ah askar ay yihiin ayaa lagu dilay sida warbaahinta ay xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in gantaal laga tuuray dalkaasi Lebanon uu ku dhacay buuraha Golan oo ay xoogga ay ku haysato Israa'iil. Waxaa geeriyootay ilaa 9 qof, 10 kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyay kanaalka Al Jazeera uu tabinayo dhaawac waxa uu sii marayaa ilaa 30 ruux. Kooxaha Ambalaasta ayaa iyagu waxa ay warbaahinta ay u sheegeen ilaa 7 ka mid ah 30-kaasi qof ee dhaawac uu soo gaaray in xaaladoodu ay aad ay khatar ay u tahay. Jariidada Yadcod Ahnanood ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil ka mid ah kuwa caafimaadka ee Israa'iil oo iyagu sheegaya in gantaalka laga soo tuuray dhinaca Lebanon uu ahaa mid casriyeysan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaawaca uu marba marka kasii dambeysa uu u sharaxan yahay in ay inta ay kasii kordhi karaan dadka. Sidoo kale muuqaalo lasoo duubay oo warbaahinta loo adeegsaday gaar ahaan barta Telegram ayaa waxa ay muujinaysay kala cararka ciidanka militariga ee buuraha Golan ku sugan. Sidoo kale kooxaha gurmadka ah ayaa iyagu waxa ay u dhaqaaqeen sidii ay u soo qaadi lahaayeen meydad iyo sidoo kale dad dhaawac ah oo goobahaasi daasan. Kanaalka Al Jazeera gaar ahaan sidoo kale barta Wala la yiraahdo Israa'iil ay leedahay ayaa labaduba waxa ay tabiyeen diyuurado iyo sidoo kale diyuurado kale oo kuwa qumaatay u kaca helikopteriska, kuwaasi oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen waqooyiga Israa'iil gaar ahaan dhinaca iyo Golan, halkaasi oo la tilmaamayo in khasaare xooggan Israa'iil maanta ay kooxda Xisbullah ay ku gaarsiiyeen. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa dhankeeda waxa ay tabisay in 11 ruux dhaawac uu soo gaaray oo 5 ka mid ah khatar yihiin, kuwaasi oo iyaguna la geeyay goobaha isbitaalada ee Israa'iil ay leedahay. Waxaa la tilmaamayaa koonfurta dalkaasi Lebanon gantaaladii ugu casriyeysnaa oo ay kooxdu gacanta ay ku haysatay ee Xisbullah in maanta halkaasi lagu weeraray. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isagu ku sugan magaalada Washington markii la gaarsiiyey macluumaadka ku saabsan gantaalkaasi 9 qof ilaa iyo hadda looga dilay Israa'iil, in durbaba uu bilaabay la tashiyo iyo sidoo kale kulamo uu la leeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Mareykanka. Waxaa la tilmaamayaa in wasiirkiisii difaaca Yoav Gallant uu hadda uu wado la tashiyo uu la leeyahay hoggaanka sare ee ciidanka militariga Israa'iil. Waxyaabaha laga wada xaajoonayo waxaa miiska saaran suurtagalnimada in Israa'iil ay ku dhaqaaqdo howlgal duulaan oo lagu galayo koonfurta waddankaasi Lebanon si loo weeraro saldhigyada ay ku sugan yihiin kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta waddankaasi Lebanon. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebanon ayaa iyadu waxaa la tilmaamayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay
in ay gantaalo kuwii ugu dambeeyay oo casriyeysan ay ka helisay dawladda waddanka Iran. Israa'iil ilaa hadda waxaa suurtagal ay ka dhigin la'dahay in ay gudaha ay u gasho koonfurta waddankaasi Lebanon, iyada oo ay cadaadis dhinacyo badan ay kala kulmeysa in ay ka baaqsato howlgalkaasi ay qorsheysay. Taliyihii ciidanka cirka ee Israa'iil ayaa si lama filaan ah toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ku tagay suudinta ay wadaagaan labada dowladood ee Israa'iil iyo sidoo kale Lebanon, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfurta ah. Waxaana uu sheegay in xilli weliba ay suurtagal ay tahay in ciidamada Israa'iil ay bilaabaan howlgalka ka dhanka kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebanon. Kooxdu waxaa la sheegay in ay awooddoodii ay ka duwan tahay sanadkii 2006 oo ay ciidamada Israa'iil ay ku soo jabiyeen gudaha dalkaasi Lebanon, markaas oo ay ciidamada Israa'iil ay isku dayeen in ay gacanta ay ku soo dhigaan wadaadka ugu sareeya kooxda Xisbullah, Sheikh Xasan Nasrallah. Hadda waxaa la tilmaamay Israa'iil in ay ka baqdin qabto haddii dagaal uu dilaaco in dowladda Iran iyo sidoo kale kooxaha kale ee taageera ee iyagu ka dagaalama wadamada Siriya iyo sidoo kale Ciraaq in ay dagaalka ay si toos ah u soo geli doonaan, maadaama marin ay ka soo dhigan doonaan dhinaca xeebaha waddanka Siriya, halkaasina ay uga soo gudbi doonaan dalkaasi Lebanon. Dagaalkaasi haddii uu qarxo, waxaa la tilmaamayaa in Israa'iil burbur weyn uu ka soo gaari doono dhaqaalaheedii, maadaama hadda dagaal xoogan uu kaga furan yahay dhinaca iyo magaalada Gaza. Dawadayaal, wixii aragtay fikriyaraah ee kooxdaasi Xisbullah awooddeeda soo zaa'ideysa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada, adigoo kasoo aragtay dhiiban doona arrimaha Xisbullah iyo sidoo kale maanta duqeynta ay ku qaadeen buraha Golan oo ay xoogga ay ku haysato Israa'iil. Warbixin kale ayaa daawadayaal inoo soo socda. Waxaa qayb ka ah dalkaasi Pakistan, muslimiinta ku nool waxa ay badankoodii ay ka cabanayaan lacagihii korontada oo lacaga dheeraada lagu daray. Sidoo kale waxaa daawan doontaan dalkaasi Suudaan, 22 qof ayaa lagu soo waramayaa dagaaladii ugu dambeeyay ee dalkaasi ka dhacay in ay ku geeriyoodeen, balse waxa ka soo hormari doona intaasi qadar yar oo xayeysiisa. Mana idilkiin soo dhawaada kulligiini dawaad u sareysa saaxiibada oo balhooya sadiiya murqo hadduu socod ku dhiba iyo dawada safa saaxiib nagaho hasiyaada orodku asaxnaato kubadda dawada safa saaxiib nagaho sugana dawadan saxana waxtarkeed safa medicine wax la siistaan jirin dawada safa waa dawad dabiici ah una rool murqo xanuunka kala goosyada dhabar xanuunka iyo wixii lamida wadawa kareem ah lana marsado jirka ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Mareykanka, Yurub iyo Afrika iyadoo dawada safa ay tahay labaad oo la keeno Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Waxay faa'iidana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga. Waxyaaga daawadayaal, qadarkaasi yaray xayeysiiska haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaan yara eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Mareykanka iyo labada musharax ee isku haysa dalkaasi Mareykanka, Donald Trump iyo sidoo kale Kamala Harris. Kamala Harris waa haweeneyda madaxweyne ku xigeenka ka ah dalkaasi Mareykanka, waxay hadda ay tahay musharaxa ay u taagan tahay xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka, halka Donald Trump madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka isaguna uu yahay musharaxa xisbiga jamhuuriga. Labada dhinac ayaa waxa ay hadalhayn weyn ay ka dhex dhalisay kadib markii axaddii lasoo dhaafay uu istiqaaladii amaba uu goobta isaga baxay ee ololaha doorashada madaxweyne Biden, waxaana uu beddelkiidii uu ku wareejiyey ama beddelkiisaba Kamala Harris. Haddaba ra'yi ururintii la sameeyay ugu dambeysay Wall Street Journal ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in musharaxa xisbiga dimuqraadiga Kamala Harris iyo sidoo kale xisbiga jamhuuriga Donald Trump hadda in ay yihiin kuwo isku barbar siman marka loo eego loolanka ra'yi ururinta ee labada dhinac ee ololaha doorashada ay ka sameeyeen. Marka la eego Donald Trump ayaa waxa la tilmaamayaa in uu meelaha qaar gobolada qaar uu dhibco yar uu kaga horeeyo dhinaca yaray ururinta Kamala Harris, halka gobollo kale isaga ay kaga horeyso. Markii aynu eegno Trump ayaa waxaa la tilmaamay in Harris uu ilaa hadda uu ka sareeyo 49 codad marka loo eego iyada oo haysata 47. Waa codbixintii ugu dambeysay oo ay sameysay ama baray ururinta jariidada Wall Street Journal, balse waxaa soo kordhay ayaa leeyahay qolooyinka cadaanka ah oo iyagu dhinaca iyo Harris xilligan u soo janjeeraya. Shabakada Fox News waxa ay leedahay Harris ayaa 6 dhibcood waxa ay kaga sareysaa gobolka Minnesota, Trump oo isagu la tilmaamayo 1 dhibic uun inuu kaga sareeyo gobolka Wisconsin. Sidoo kale labada
مشرح أيها وحا أي بربردع يكيهين لمعها ري أورورينتا قبلودا ميشيغان إيا بنزلفينيا ترام لح لبع أيو كهوري بايدن هورانتي بيشان إنتا أوسان كبحين أولوليسا دور شدا بلسا وحا على تلمامي يتن إي مركي أو تاقيرادا أوسيي كمالا هاريز هادا عود بحياشي مدوغا هاي كوى اللاتينكا دادكي هراء امريكان كاللوغي ميد يسودو كالدان يرادا إن اي سيوين اي او غرب تاقين يهين كمالا هاريز مارك اللو بربر ديغا ايالا لي هاي عود بايال اما با عود بحينتي لسميي اما با حوق ارورينتي ماركي بايدن او ترتمي اما اولالا دارشادو كجري ray ururinta sidoo kale waxa ay muujisay ayaa la leeyahay in Harris ay gobolada Arizona, Nevada, Georgia, Carolina dhinaca waqooyi ay dad badan ay ku haysato halkaasina ay kaga sareeyso madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee Donald Trump. Talaadadii la soo dhaafay Harris ayaa farqi yar waxa ay kaga hormartay Trump ray ururintii qaran ee la sameeyay waxana la tilmaamayaa doorashadan in ay noqon doonto mid aad u adag. Harris ayaa Trump waxa la leeyahay laba dhibcood ayay ka sareysa hadii ay 44% ay hesho ayaa la yiri. Ray ururintii ay sameysay wakaaladda wararka ee Reuters labadii maalmood ee la soo dhaafay waxa ay muujisay in Kamala Harris si weyn ay uga sareyso madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Ray ururintaasi ayaa waxa la tilmaamayaa Harris oo 59 jir ah in ay 44% ay ilaa hadda ay ku horeeyso dhamaan codadkii la sameeyay. Trump oo isagu da ahaan ka weyn 78 jir ahna waxa la tilmaamayaa in ay xoga uu ka yara hoos maray marka loo eego ololihiisa doorashada. Kamala Harris inta ay hadda ay noqotay qofka uu tartamaya xisbiga jamhuuriga. Harris ayaa la tilmaamayaa in ay tahay qofka loo saadaalinayo inay ka guuleysato Trump, balse xisbiga jamhuuriga waxa ay ku doodayaan in aysan wax dood ah dhexmari doonin Trump iyo sidoo kale Kamala Harris, maadaama Kamala Harris aysan weli si musharaxnimadeedii si waafaqsan sharciyada dalkaasi Mareykanka xisbigeedii aysan u dooranin. Balse 1 August ayaa waxaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay in ay si weyn ay ugu codeeyaan xisbiga dimuqraadiga dalkaasi Mareykanka in Kamala Harris ay noqoto qofka ay doonayaan in ay doorashada dalkaasi Mareykanka ee bisha November dhici doonta in ay ku loolamaan iyada iyo sidoo kale Donald Trump. Daawada sidee ayaad u aragtaa ololaha doorashada ee dalkaasi Mareykanka? Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga waxaan ugu wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada. Kamala Harris iyo Trump yaa Mareykanka faa'iido ay ugu jirtaa? Inkastoo Kamala Harris hadda ay dadka ay ku soo jiidanayso in marka ugu horeysa waxyaabaha ay ka shaqeyn doonto ay qayb ay ka tahay joojinta dagaalka ka socda gudaha magaalada Gaza. Daawadayaal, halkaas waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo warbixina wixii xilligan ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo sidoo kale bariga dhexe. Warbixinadii aan ka tagnay barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiinnu dikiga tagaya, sidaa iyo nabadgelyo.